halkani waa berbera. Berbera waa magaalo kobacaysa xagga dhismaha, walow ay ka yartahay magaalooyinka kale ee waaweyn Soomaaliland sida Burco iyo Hargeysa. Berbero ma jiraan wax basasa ama bajaajo u kala goosha xaafadaha marka laga reebo tagaasi booskoodii galay oo iyagu u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Warbixinteenna kuma saabsana Berbera, balse waxaanu diiradda ku saari doonaa qiimaha shidaalka oo kor u kac aad u ballaadhan ku yimi, kaasoo saameyn ballaadhan ku yeeshay gaadiidleyda, gaar ahaan tagaasiileyda u kala goosha xaafadaha kala duwan ee Berbera. Qiimahan kacay ayaa caqabad ballaadhan waxa uu ku noqday kumanaan dhalinyara ah oo iyagu naftooda iyo toqoyskoodaba ka maareeya dhaqaalaha kasoo gala tagsiga ay kireeyaan. Waxaanay nooga warrameen caqabada ballaadhan ee uu ku hayo kor u kaca shidaalkani, maadaama uu maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacayo qiimaha shidaalka. الله الرحمن الرحيم مقعد وحوي مقعد هو محمد عمر أحمد إن كركوع شذالك عقبضة فربضة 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 بو نوهايا وها كم إذا مهاي الطلاد وها من هاي معيشة تدي ركح حق ستة ودوينك سياد رادد شذالك ينتي وحين أنا كقبس وحين نقص صباح وتضيع وحين شذالك أنا قصيني إسكومر دكمان إسكومر دواء سياد رتد حكومة وها ولين هاي مهاي الطلاد تتكن كان عصت تدي شذالك كان عصتها توها كقبتان saadirteed xukuumadu waxaan ku codsanay inay horto dadka wax ka ganacsina shidaalka wax ka qabtaan dadkan shidaalka ka ganacsii laftoodana maalin walba qiimaha shalay intina laga siiyay maanta laga siin maayo maalinba waxay doonaan ay iskiisii korosanayaan iyagana waa in wax laga qabtaa waajib ah ilaahayna ka yaabaan tii dhibaato nagu soo korodhay waayo annaga waxba nooma kordhin nafarka intii baan ku qaadayna shidaalkina habeen walba waxaad ugu soo toosaysaa isagoo iska kacayo cidaa leeyahay cid ka hadlaysana ma jirto marka dhibaato uu nagu hayaa cid naga qabatana maayo way adoo jaanisan ka faa'iidaysanay CBA ku siisay waa maxay fariintaad xukuumadda halkan u marinaysa xukuumaddu waa arkaysaa waxa ka qabataan leen inkastoo la leeyahay bade iyadaaba gacanta ku haysata waxaanu qaar koodanaya madaxweynahaaba inimadiisa shaqo kulo shirkadu wataaba kicisay tii wax ka qabaan leela mar kasta marxaladda waddanku maraya la iska wareysto niyo shidaalka horta faraba waxa nagu hayaa farabaas buu nagu hayaa markasta uu sii laba kaca markasta uu sii laba kaca leeyahay xukuumadda madaxweynaha maxamuud axmed maxamuud muse biixi cabdi waxaan ku codsanaynaa inuu shidaalka wax ka qabto maadaama shidaalka imika isagu gacanta kula jira waxaan leynaa inuu naga jibiyaan jecelnay waayo maba iibsan karayna imika hadduu sidan ku sii socdo bishii afar jeer buu imika kordhay oo kale qiimaan ku bixinaa bil kasta marka waxaan ku codsanaya inuu xukuumadda arrinta wasiirka ganacsiga inuu hoos u eego bulshada danyartaa dee gaadiidka sixirbar baa dhacaya waxaa lagu qaadona qofka $15 ila argisa imika haddii aan wax laga qaban imika arrinta iyada imika marka waxaa lani si deg deg weyn xukuumadda waxa ugu qabataa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxa ugu yaartay mid waa qar maquula dee marka waxaan leenahay shidaalka in laga jabiyo siisa hore lagu celiyo marka waxaan leenahay bulshada dee shidaal keenta dee saameyn dee gaadhiga ma soo saari sabab shidaalka 13,000 weeyaan marka iskama bixinayaba gaadhiga waxaan leenahay inay shidaalka naga jabisaan leenahay alaykum salaamata barakaatu shidaalka waxaan ku arkaa maadaama oo la yidhi shidaalkii waxaa loogu xidhay kootoyna muuse bixi waxaan leenaa noqnay muuse bixi kootona garan mayne dhalinyar iyo dadan yarba shidaalka ku ganacsata di waxaa shidaalka nagala jibiyaan baan leenaa maanta kasii dambeysa shidaalku sii kacaya qofkii shaku maan ku qaadi jirna qofka dadku taado 6,000 ama bixi ama 10,000 bixi qofka uu kula yaabaya anakilmarka waxaan u dhacaysa inaan dee gawaadhadii baarkan garayno amaanu tahriino oo kale ma garatay aad iyo aad iyo aad ayaan uga cabanaa xukuumadda xukuumadda waxaan u maranaynaa weliba maan la wadookin muuse bixi iyo min magaalada berbere ee garoonka ka jaray xadhigga waxaan leenahay maalintii dhaweyd madaxweyne kumaana helin haddaanu ku helinahayn inaan kaaga naga soo qaban lahan inaan kaaga shidaal koota ku xidhay inaga sii daawan ku leenahay shidaalku waa kaa wadamada kaleba jaban yahay anoo garanmayno waxaad kootada ugu xidhatayna muuse bixi dhibaato badan buu nagu hayaa shidaalkani dee meeshuna shidaalkina aad maalin kasoo sii kacaya habeenba habeen ka dambeeya waxa kusii kordhaya allahuma salli calaa maxamed suuqa tagaasidan oo aad buu iska jilicsan yahay marka waxaan usheegayaa maamulka shidaalka iyo dowladdaba in wax deg dega laga qabto shidaalka markii hore qofka 5,000 baad ku qaadi jirtay iminkana 5,000 baad ku qaadaa 5,700,500 bay maraysaa sidabaad isugu dheeli tirtaan lacagta kaasoo gasha tagsiga iyo lacagta shidaalka wallaahi dee beryahan dambe hawsheed waxay iska jirtaa qarba qarbo waxa iminka noo xaasilo aanu dhexo meel dhignaa ma jirta waxaan helaba shidaal maa ugu shubnaa
waxaan dhigi jirnaa dee hoos baa u dhacdaa, waxaanu ku jirnaa hawl adag. Qiimaha shidaalka ayaa ahaa markii hore 5,320,000 oo shilinka Soomaalilana, hadda xilligan ay marayso 7,300,000 oo shilinka Soomaalilana. Shidaalka ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaya, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay tagaasileyda dhallinyarada ah ee dalka kaga ganacsada taksiga. waxaana uu ku soo beegmayaa korokaca shidaalku xilli xukuumadda Soomaaliland ay jaangoysay qiimaha shidaalka, balse xukuumadda ayaa u muuqata mid ku fashilantay inay jaangoyso oo amaradii ay soo saartay ay ka socon waayeen dhanka kaalmaha. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.